xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa si ballaadhan u soo dhaweeyey guddoomiyaha u qaabilsan minnesota waxaana soo dhaweynta guddoomiyaha horkacayay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi axmed muumin seed iyo mas-uuliyiin kale soo dhaweynta guddoomiyaha iyo hadalladii laga jeediyey ayaa ahaa sida tan weeyaan guddoomiyaha gobolka minnesota waxa weeyaan nin aada u shaqeeya وحصدده وحي يقول ما هذا كرتدي سيا شرفتي سا وحكلو شو قام مذحدي يودن أو صار دويي مركا وحويا ما أنت وفرحت أنا جو أو محي هذي خصي كان مجاز هرجس إن أن صار دويو and محي هذي my colleagues from USA وحنو أدو فرح سنة إن ما أنت صار دوينو عبد الرحمن هذا أو آه قدومي من صوته runtii wadalkaysan in hoggaankii xisbiga gudoomiyuhuuni oo golaha shaqo kula qoray naga maqan yahay taas waxay keenaysaa kalgacaylka iyo mas'uuliyadda uu Cabdiraxmaan u noohayo ee xisbiga uu hayo keenaysaa in isagu soo dhaweyno welcome baan ku leenahay Cabdiraxmaan dalkaaga hooyo ku soo dhawow intaa kadib waxaan kelmad qoraalka ka oranayaa waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ninkii 12 jirka ahaa ee shalay galab darad galabtii ku dhintay indhabirta ee dhalinyarta ahaa waxaa kaloo maanta halkan tacsi uga dirayaa waxaad ogtihiin saaka aroortii hore talii guud ee ciidanka hubka dhigista ee gobolka awdal iyo nin sargaar oo kale oo ciidanka ah ayaa nin ciidanka ka midi uu saaka ku toogtay magaalada Boorama talihii waxa weeye ilaa iminka waa siiris xaaladiisu way adag tahay inankii kalena uu geeriyooday waxaanu leenahay waxaan tacsi halkan u marinayaa inankaa geeriyooday ehelkiisii geestiisa isna hadalka waxaa la wareegay Cabdiraxmaan Aadan guddoomiyaha Minnesota ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaanu guddoomiyuhu ku dheeraaday guda iyo dibadba oo aan intooda badan in badanna la kulmay in badanna aan dushaas uun kala socday horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee aad ii soo dhaweyseen run ahaantii waa mid aanan marnaba ilaawi doonin mana u malaynayo inaan waxaas oo dhan anigu mutaystay waayo waajibaad isaaran inaan gudanayay mar walba ayaan aaminsanahay oo qofku maanta hawshay noo taala waa mid dhammaanteenba u wada taala nin walba itaalkiisa iyo xooggiisu intuu dhigo iyo sida loo kala orod badan yahay ha loo kala ahaado laakiin waa waajibaad ina saaran mana u maleeyo in aad waajib ahayd in sidaa la isoo karaameeyo laakiin waayo waajibaadkaygii ayuunbaan gudanayay Badri Kosar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.